صدى المحراب ياسرنا بآيات من الذكر وحي تلمام ينهقاميه وحيابه وقوينا نقربنا بيليين وينو نقضى قف كالسوني لغو غبو وحي ليين كالسوني دم حاصم اياه هقامية لغو كالسوني هاي وضدك الرعية دي سكادم بيسينو نقضو maxaa sababa waxaan laba shay hadii laga helo kalsoonidaasi meeshay taala waa maxay labada shay waa truth telling bay dadde inuu run sheegayo qof run sheegay inuu yeey waan been lagu baran hoggaamiyo hadduu maalin walba inta khudbadaya dadka been u sheego oo shalaykii uu sheegay haddana berrito ay been kala noqoto oo haddana maalinta dambe uu khudbadaya oo been kala sheego waxay leeyihiin marada ka dhacaysa wuqaawismaya mara ka dhicista wax weeyaan de kalsoonidaadii baanu helaynin therefore he can lead you kuma hoggaamin karo muxuu noqonayaa haddaanu ku hoggaamin karaynin wuxuu noqonayaa John Maxwell ninkii la odhan jireen horeydu ku soo tilmaamay baa wuxuu leeyahay buug la yidhaahdo The Five Levels of the Leadership shanta hierarchy ee leadershipku uu leeyahay shan P wax la yidhaahdo isticmaala wuxuu leeyahay heerka koowaad waxaa la yidhaahdaa position buu yidhi positionku waa maxay right to lead isagu inuu ku hoggaamiyo xaq buu u helay yacni kursiga dee maamulku helo wuu fadhiyaa adiguna waa maxay waxaad u daba socotaa you have to buu leeyahay wax kalaad qabataanad haynin waad ku qasbantay natiijada ka dhalanaysa maxay tahay buu leeyahay waxa ka dhalanaysa buu yidhi the minimum energy iyo the minimum effort inaad bixiso inta ugu yare taxilatul qasamuna shaqaalaha iyo wasiirada iyo dowladda iyo dadka inta ugu yare uun aanay ku dambaabaynin bay la imanayaan idan waxa koowaade laga rabaa bay leeyihin qaa'idku waa kalsooni waa credibility waa mistaaqiya mistaaqiyadaasi waxay ku imanaysaa bay leeyihin inuu qof run sheegaya yahay iyo trustworthy qof aamina nabiyullaahi maxamed calayhi salaatu wasalaam risaalada ka kaalay intaanu rasuulka noqonin maxay carabi u taqaana alsaadiq alamiin that means credibility buu bulshadiisa ku dhex lahaa mistaaqiyadii buu lahaa labadan nin baxfigay 1500 ee mudiir soo weydiiyeen waxa weeyaan qofka haddii la rabo inuu leader noqdo shayga koowaad aanu ka rabnaa bay leeyihin waa credibility waa mistaaqiya mistaaqiyadaasi waxay ku imanaysaa bay leeyihin inuu qof run sheega yahay nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina leeyahay saddex aakhiro ilaahay maalinta qiyaamaha ma daahir yeelo oo ma eego oo cadaab kulul bay leeyihin saddex ciqaabood baa loo sheegay maalinta qiyaama inay saddex guruub oo leh laa yuzakiihim ilaahay ma tahiro walaa yanduru ilayhim ma eego il naxariisa kuma eego cadaab kululna way leeyihin saddexda tani waa maxay waa saddex waxoo mid walba wixii laga filayay waxaan ahayn lagu hayo midii wuxuu nebigu yidhi waa shaykhun zaan oday weynoo zinaysanaya nin weyne xalaashaabuu taaglaaya hadduu zina usii kaco dee waa meel daran idan sheekh sheekh waa yacni qof sinni weyna qof da'ah oo haddana zinaysanaya waa cebaduun ka labaad wuxuu nebigu ku tilmaamay waa malikun kadaab boqor ama madax beenaala ah trustelinkii baa laga laayay nin madaxa oo beenaalanimo dadku ay ku bartaan iyana wuxuu leeyahay saddexdaa qiyaamaha beladu ku dhacaysu ka mid yahay ka saddexaadna wuxuu nebigu yidhi waa caa'ilun mustaqbal wax ma haysta haddana kibray bini aadamka kallaa ina alinsaana la yatqa an ra'ahu istaqna baa ilaahay yidhi bini aadamku wuxuu qooqaa markuu ama sulta helo ama lacag helo ama markuu dee dabaqada sare ku biiro ayaa laga yaabaa inuu kibro laakiin midaan waxba haysana hadduu kibirka bilaabo dee wax looga fadhiyey maaha